xafiisyada oo ha kuwa u laha xisbiga maxafidka ee kulmiye isla markaasina ay ka hawlgali jireen taageerayaal codad miisaan leh isla markaasina ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gaar ahaan xafada 15 May ayaa waxay si rasmi ah shaaca uga qaadeen in ay iska casileen xisbiga kulmiye waxana xafiisyadaasi si rasmi ah u wareegay xisbiga mucaaradka ee wadane haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada oo furnaa xafiiskaasi ayaa waxay ka warameen ujeedada ay uga bixeen xisbiga maxafidka ee kulmiye waxaanu nahay dhalinyarada xafada 15 May ka tirsanayd markii hore xisbiga kulmiye iminkana ku digarowatay xisbiga wadani gudoomiyasheeda dhammaan xaafadeeda annagoo ah waxa markii hore ahayn xisbiga kulmiye kana soo digarowganay kuna soo biirnay xisbiga wadani insha allah xisbiga wadani guul annagoo ahayn dhalinyaradii 15 May oo hore ahaan jirnay xisbiga kulmiye in badan la shaqeynay markii aan aragnay musuqmaasuqa waxa weeye walaalayaal waxaan soo digarowganay xisbiga wadani annagoo ahayn markii hore reer kulmiye markaanu aragnay inaan waxba ka jirin sheekadiisana aanu ka soo digarogannay oo u soo digarogannay wadani markii hore waxaanu mahadnaqayaa xaafadda 15 mayl ee ishalaabushay ee garatay inay isbeddel samayso ee noo yeedhay ee xafiisyada intay hortimi tili kaalay oo naga soo beddela sixir bararka ma beddelna cabdiraxmaan ma garannaa kaarka ma eegnaa codkeenna ma ma siinaa wadani kulmiye ma diraa saylicsaylicin ilaa ku beddel ma garateen miyaynu soo celinaa maxamuud xaashi miyaynu xirsi ka hadhnaa hogaamiya miyaynu ka hadhnaa saaca waxaan buu inoo soo qaaday ma raacnaa farteenna ma ku hubsanaa 13-ka beddeluu burkufuu waayeelka dhallinyarta iyo waxgaradka xaafadda 15 May anagu mahadnaqay isbeddel kuna soo digarogtay xisbiga kulmiye kuna biiray xisbiga wadani aad oo ka mahadnaqaynaa xisbiga wadani xisbiga rajada xisbiga isbeddelka la dagaalanka sicir bararka marka aad waa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV.